geedkan waxaa leedahay walaal maydi maydi walla irmaaniya bishiiba 15 casho ayaa qolofta laga daadiyaa. Mabiyacas sidana arkaysaan waa meel aad u kheyraad badan oo aad iyo aad kheyraadkeedu aad u badan yahay, hadday tahay dalxiiska, hadday tahay biyaha, hadday tahay xabkaha. Balmadaahda ku taal iyo dhirta muunada eeg, biyaha dhex maraaya iyo balmasaajidka eeg, malyuumaadka caruur ee diinta loo marinaayo iyo balmalcaamada eeg, waxa maydi ku yaalla ilaahay ku manaysta iyo muxorkeeda baleeg. marka anagu waxyaabaha ganacsiga aanu ka ganacsano waxaa ka mid ah fulayaha, waxaa la yahay xabkaha. Xabkahaas waxay u kala baxaan dhowr nooc, waxa weeyaan mid waxa malmal, moxor, maydi, way fara badan yihiin. Degmadan waxaa la aasaasay taariikhdeeda marka la eego, waxaa aasaasay udubka ugu horreeya ninkii ka taagay Cawad Micir buu ahaa, beertan aynu hoos joogno ninkii lahaa buu ahaa ninkaasa ugu horreeyay. Dhinaca dalxiiska haddaan u baydho, waxay leedahay Ataarul Qadiimi. Abaasiya boorlaho, carrad hoostay marta, waxay uwataa